السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كلانتي واناكسان صاحبي الميل الباد يوكتاني سيكاسو نو داوانيسان كسو دوادا دوني دا 24 واد كدا واتان برامجيو كالدوان يدعدو ينكا مركاسي كتاقان ودا مضا عالمكا يسيدو كالتاكوا جيسكا أفريكا او مالميه قدن بيه بحيسة دا كالدوان اي كتاقا يهن برامجكا نوحان كسو قادي دورنا قدو بردورة او اي كميديهن حالده قدن بيه اي قدن كيثوبيا ايوه وراركاسو عصبوناضي dagaalka deegaanada tigreega iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta waddanka Ethiopia oo ka hadlay tacadiyada lagu hayo shacabka tigreega waxa kala toon barnaamijkan ku soo qaadi doonaa warbaahinta caalamka iyo ka falcelinta ra'iisul wasaare Abi Ahmed sanad ka hor ama waqtigii uu yimid iyo xilligu nabada Nobel Peace Prize qaadanayay intii ku horeysay ba habki ay ula dhaqmayeen iyo ciwaanada ay ka qori jireen iyo kuwa ay maanta ka qorayaan iyo sida ay xaaladu isu beddeshay waxa kala toon halkan ku soo qaadaynaa kulankii dhaxmaray labada wasiir arrimaha dibadeed ee Soomaaliya iyo Ethiopia iyo waxaabihii ay uga wada hadleen kulankaasi ayaan halkan ku soo qaadi doonaa iyadana dhamaantii waxaan idin leenahay marka la soo dhawaada waxaan idin ku codsanaynaa in aad si share garaysan muqaalkan youtube ka subscribe no saartan duriya 24 sidoo kale to aad booqataan barta facebook aan ku leenahay page ka ee dunida 24 sidoo kale to dhamaantiin soo dhawaada marka la saaxiibeyaan meel walba joogtaan waxaan idin leenahay waad ku mahadsantiin la socoshadina aan ku bilowne deegaanada tigreega waxa muddooyinka u dambeeyay ka socday xiisad waddanka Ethiopia oo dhan kala qaybisay culaysyo badan guud ahaan waddanka ku haysa wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in dagaalo culus ay TPLF iyo dawladda ku dhaxmareen deegaano kala duwan oo gobolka tigreega wararka hordhaca oo hadda la helay waxa sheegayaan in la burburiyay kooxaha ciidamada way hoggaaminayaan xubno sarsare oo TPLF kamid ah warbaahinta dawladda kaagdhow ayaa arrimahan sheegay laakiin dawladda Ethiopia ayaa laga sugayaa inay si rasmi ah uga hadasho arrimahan iyo waxyaabihii ka dhacay Tembeen iyo deegaanka kale oo dhibaatooyin la xiriira arrimaha dagaalada ee ka sii socda gudaha deegaanadaasi ee ka dhacay iyo waxyaabaha halkaasi hadda ka socda dawladda ayaa warar dheeraad laga sugayaa dadka qaar baa waxay sheegayaan in dawladdu soo bandhigi doonto qaar ka mid ah mas'uuliyiinta deegaanka tigreega oo dhibaatooyin kala duwan ama la dilay ama ba kuwa dhaawaca ama ba sidoo kale kuwa ay gacanta ku sii qabteen dagaalkuna waxa la sheegayaa maalmihii la soo dhaafay in uu sii xoogaystay dawladduna ay doonayso inay arrimahan soo afjartay gabi ahaanba laakiin xoogaga TPLF ayay dagaal wali kala kulmayaan gaadmooyina oo durgaleena dhanka kale to mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan waddanka Ethiopia waa dhawaytana xisbigiisa la xiray oo lagu magacaabo Ledeti Ayelo waxa uu ka digayaa ciidamada Eritrea ee ku sugan deegaanada Tigreega iyo tacadiyada iyo dhibaatooyinka sida uu sheegay ay ka geysanayaan deegaanada Tigreega waa in aan cadeynaa in shacabka deegaanada Tigreega aysan Ethiopian ahayn ama waa in aan ka badbaadinaa kuwa ku soo duulay si aan dal ahaan u sii jirno waa in aan joojinaa boobka dilka kufsiga iyo tacadiga ay ciidamada asiyaas afawarki ka geysanayaan deegaanada Tigreega taas oo ah mid aan marnaba la dhowran karin waxa uu sheegay in aysan noqon doonin in Ethiopianima la sheegto laguna dhowrto shacabka Tigreega waxa ay ku hayaan ciidamada asiyaas afawarki waxa uu sidoo kale tiri waxaas oo tacadiyaha iyadoo ay shacabka Tigreega soo gaarayaan haddana aan ka aamusno oo aynaan ka hadlin waxay ka dhigan tahay shacabka Tigreegu ma ahan Ethiopian Tigreeguna kamid ma aha Ethiopia tanina waxay noqon doontaa khalad aan taariikhda horey loogu arag kaasi oo laga galay buuxa shacabka deegaanada Tigreega ku nool sidoo kale tan Ethiopianimada laga galay ceeb waxa abuurinaan dhawaan dhaw Ethiopian baanahay anigoo dhowranaya shacabka Tigreega waxa lagu hayo ceeb waxa abuurinaa shacabka Tigreegu dhawaan in la dhaho waa Ethiopian inaga oo dhowranayna waxa lagu hayo ciidamada asiyaas afawarki tacadiyo kala duwan ayay ku hayaan deegaanadaas waa in la gaarsiiyaa gargaar bini aadamnimo waa inay dawladdu u gurmataa waa in dhammaan shacabka Ethiopiaanki ay difaacaan si dhammaanteen aan dhawaan u badbaadno Ethiopianimadeenuna ay u sii jirto ayuu yidhi Ayelo ciidamada Eritrea waa in ay dhulka Tigreega ka baxaan waa in shacabka Tigreega la badbaadiyo waa in laga joojiyo dagaalada iyo tacadiyada kala duwan ee ku saleysan cuqdada gaamurtay ee Eritrea ay u qabto Ethiopia iyadoo in kala jecleyn haddana in ay dhahan deegaanada Tigreega aan maanta hadaan ku dhowrano ayna dhahan cadawgina ayaan
dhibaateynayna ama aan idinka qabanayna waxay noqonaysaa dhawaan mid inaga nagu soo noqon doonta. Waa sida uu hadalka u dhigay Lideto Ayelo oo ah nin siyaasi ah oo caan ah kana mid ah siyaasiyiinta ugu caansan waddanka Ethiopia. Arrimahaasi maruu ka hadlay ayuu arrintaasi sheegay. Ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali tan iyo markii uu yimid waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo dad badani ay u hanweynayeen, siyaasi daayar oo kasoo dhaxbaxay wadamada geeska, siyaasi daayar oo kasoo dhaxbaxay waddankii Ethiopia ee sanadaha badan ay ka jireen tacadiyada iyo dowladaha aan arxanka u lahayn shacabka warbaahinta iyo guudaha. Waxa uu ahaa ninkii qaboojiyay colaadii sanadaha badan soo taagnayd ee Eritrea Ethiopia muddada u soo dhaxaysay. Waxa uu ahaa ninkii ugu horeeyay ee Eritrea intuu ka dego yiraahda dhulkan waan idin dhaafnay, nabad aynu wada qaadano. Waxa uu ahaa ninkii ugu horeeyay siyaasa afwarka Addis Ababa ka soo dejiyay Ethiopia iyo Eritrea oo nabada. Waxa uu ahaa nin dhalinyaro oo muddo yar oo kooban dunidu ay la dhakafaartay dhaqdhaqaaqiisa iyo sidii uu ugu guuleystay Nobel Peace Prize. Waddanka Soomaaliya oo Ethiopia sidaasi la mid ah cadaawad muddo kala dhaxaysay ayuu yiri waan idinka joojinaynaa wax kastoon idinku hayn. Dhammaan waxyaabahaasi iyagoo taagnaayeen soona jireen ayaa warbaahinta dunidu waxa ay ku qori jireen ciwaano kala duwan. Ciwaanada laga qori jiray Abiy Ahmed waxaa ka mid ahaa halyeyga Bariga Afrika ka soo baxay, waxaa ka mid ahaa nabadeeye inuu yahay, iyo ciwaano kaleeto oo qurux badan oo lagu tilmaami jiray inuu yahay nin nabadeed oo wanaagsan. Laakiin maanta taasi ma jirto, oo warbaahinta ugu afka dheer dunida oo ay ka mid tahay ama ay ka mid yihiin The Washington Post, Al Jazeera ay ka mid tahay, iyo sidoo kaleeto The Economic, New York Times, iyo dhammaan warbaahinta waaweyn ee caalamka ayaa waxa ay ka qorayaan ciwaano kala duwan, kuwaasi oo ku tilmaamaya Abiy Ahmed inuu yahay qaswade waddankiisii qalalaase ka dhaxwad, wadamada geeskana sidaasi la mid lamood sanoqonwa, iyo ciwaano kaleeto ayaa laga wada. Waxaad moodaa in warbaahintu ay durbo la gacad iska rogto, dhinaca kaleeto ay iska rogaan ra'iisul wasaare Abiy Ahmedna ay ku sheegayaan waxyaabo badan oo laga yaabo qaarkood in uusan mudnayn, laakiin uu kasbaday muddadii uu joogay xilligana. Aad moodo inay waxyaabahaasi si weyn wax isuga bedeleen guud ahaan marka la fiiriyo xaaladda gudaha waddankiisa iyo tan wadamada dariska kala dhaxaysa urur goboleedka IGAD oo culays iyo cadaadis badani uu saaran yahay. Waxyaabahaas oo dhan marka aad fiiriso waxaad moodaa in uu culays hor leh Abiy Ahmed uu dareemayo. Ugu dambeyntiina, wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Ethiopia ayaa magaalada Addis Ababa ku kulmay. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdirazaaq Abuukar ayaa waxa uu gelinkii dambe ee maalintii shalayta ahayd kulan uu la yeeshay magaalada Addis Ababa uu kula yeeshay ra'iisul wasaare ku xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia Demeke Mekonnen. Waxa uu kala hadlay xoojinta xiriirka labada dal ee soo jireenka sida ay sheegeen, iyo sidoo kale to iskaashiga u dhaxeeya labada dal, iyo sidii sare loogu sii qaadi lahaa heerka uu xilligan ku jiro dhinacyada ama labada dhinacba xiriirkoodu ee wanaagsan sida lagu sheegay warka soo baxay labada dowlada. Waxa ay labadan mas'uul ka wada hadleen xiisadda xilligan wadamada IGAD ka dhex aloosan khilaafka wadamada IGAD. Dowladda Soomaaliya oo laba jeer wasaaradda arrimaha dibadda ay soo saartay qoraallo digniinaha oo IGAD ay u dirayaan oo sheegaya inay kaga baxayaan, iyo sidoo kale to xiisadda Suudaan iyo Ethiopia u dhaxaysa, tan Soomaaliya iyo Kenya u dhaxaysa, iyo qodobo kale. Nin walba tiisa u darane labada mas'uul mid walba waxyaabo wadamadiisa dan u aha iyo xaaladaha xilligan lagu jiro ayay arrintaasi ay ka wada hadleen ayna ku timid kulankood. Waxay sidoo kale kulan ku soo aadaya iyadoo wafdi culus oo waddanka Ethiopia ka socda uu hogaminayay ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Haile Mariam Desalegn ay ku sugan yihiin waddanka Kenya oo ay dowladda Kenya arrimo kala duwan kala hadlaya. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysa iyada oo Suudaan iyo Ethiopia ay xiisad ka dhaxayso. Ethiopia Soomaaliya muddooyinka u dambeeyay waa ay iswateen, sidaasi la mid ah Suudaan waxay tahay waddan taariikh dheer oo dhinaca waxbarashada ama thaqaafada ah
كل سومالي والأوجية هيدتك سومالي نوى كور قبان حريركا كده حي السودان إيه سومالي ده لبدا دولدود سومالي إيه سودان مركي لفيريو أما لفيريو سوماليا إيه إثيوبيا دادك عريما سياسة دين دين ديا وحيلين دولد سومالي وحالغي يابا إن أي تاغيرتو أو أي راعدو أرهنتن أي دهذا لحاد بان كان مركا كوبات لكن أدنى إثيوبيا ودو وذن ما داما إسكاشي ساحب تنمو ومدحوينياش إريتريا إثيوبيا رزلزرها إثيوبيا يمدحينها سوماليا الأحمر لكن داد كالاتو أيو وحاج رقبة إنا نتاسي مرند عكرن ودولد سوماليا السينبا إنو السودان كوين كرن أينتهاي ولال شقيقة وأن لكالقوي كرن تاريخ دا سومالي دانا حرير دير مدفق كلها وحبضنا أمد الصومالي ذو قبطي لنع وحبرشات كور قبطان لنع فانكات كور قبطان حرير كأي ليهن صومالي إيو وحيطة فانكيان اللغو الشيقي إن لقسوا من قرية فانك السودان إن أنضد السودو ناهي لنع فانكا أدباء السودو ناهي دي لنع كلتان صومالي دي السودان دينتا وابلسكو سودوية لكن لبا قوربا حيصدني سامين أيكو يالان دونتا dowladda Soomaaliya haday mid raacdo laba daran mid dooraha haysta midna inaysan raacin ba iyada u roon oo arintan si dhab ah dhaxad uga noqoto laakiin Suudaan ma ku qanci doonta inay Soomaaliya arintan dhaxad ka noqoto Ethiopia se inay Soomaaliya arintan dhaxad ka noqoto ma ku qanci doonta ma waxa la isweydiinayo dad badan isweydiineen laakiin Soomaaliya taadiiba iyada haysta xilligano doorashadii heshiis lagu maaha Kenya iyo Soomaaliya xirirkood wadagay Djibouti iyo Soomaaliya xirirkood xumaa xaaladuhu waa isii cuslaanaya geeska waxa ka soo baxay hanfis siyaasadeed oo meel uu ku iba furi doono aan la ogeyn laakiin falan ka warsugno tan iyo kulanti dambe baahda dunida tuna fow waxay leedahay soo dhawaada saaxiibeyal markale ayaan idin ku codsanayna in aad youtube ka subscribe no saartaan si share gareysan asxaabta kale si u gaaro gambalalka furutaan si aad muqaalada aan soo gelin halkan oo barnaamijyada aan soo gelin ku horeeyay helaad noqotaan barta Facebook ee Dunia 24 booqo iyadana noolay gare siina shar gare aad dad ma santeen tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.